kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle t v barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaar guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xilli caalamkao dhan maanta loogu dabaaldegayo maalinta la dagaalanka masuqmaasuq ah ayaa muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad arrintaasi looga hadlayo islamarkaana waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka cadaaladda hantidhowrka guud ee qaranka iyadoo taa ay jirta ayaana waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah aqoon-yahanka soomaaliyeed doctor xasan sheekh oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha muqdisho ayaan weydiinay masuqmaasuqa soomaaliya ilaa heerkee ayuu gaarsiisan yahay warbixin iyo wareysi ayaan kaga helnaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddiga gurmadka gobolka gardafuul ee maamulka puntland ayaa waxa ay kulan la qaateen guddoomiyaasha xaafadaha 16 xaafadood ee ka kooban tahay magaalada boosaaso kuwaas oo hadda qorshahooda uu yahay inay iska soo aruuriyaan gargaar walaalahooda ku dhibaatoy fatahadaha roobabka iyo dabeelaha wata ee ka da-ay gobolkaasi gardafuul barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa munaasabad arrintaasi oo boosaaso lagu qabtay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhallinyaro loo carbinayo howlaha booliiska oo tababar uga furmay magaalada jowhar sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka banaadir oo maanta dhagax dhigay waddo muhiim ah ayaa waxa uu sheegay in waddadaasi ay muhiim u tahay ganacsiga socodka dadka wax badanna ay ka sugayeen in ay dib u dhis lagu sameeyo waddadaasi islamarkaana waxa uu aada u bogaadiyey waddadan oo ay marto degmooyinka xamarweyne shangaani iyo xamarjajab barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka banaadir oo ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka oo munaasabadaasi dhagax dhiga ka hadlay qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena diradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalaan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waagaaka indhaawadayaal aan ku bilaabe maanta muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad lagu xusayo maalinta caalamiga ee la dagaalanka masuqmaasuqa munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda soomaaliya hanti dhowraha guud ee qaranka mas-uuliyiin ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada haddaba taa iyadoo jirto ayaan wax ka weydiinay doctor xasan sheekh oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga magaalada muqdisho masuqmaasuqa baahsan ee la tilmaamay inta badan inuu ka jira gudaha dalka soomaaliya maadaama soomaaliya ka mid tahay waddamada afrika islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey ee soomaaliya ka gelaysay masuqmaasuqa kaalinta ugu hooseyso ee waddamada aadka loogu dhaliilo inay yihiin waddamada masuqmaasuqa haddaba doctor xasan ayaa waxa uu sharxayaa qaabka xilligan dowladda soomaaliya ula dagaalantay masuqmaasuqa iyo inuu jiro in kale masuqmaasuq haddii aad maqashid waxaad soo xasuustaa waxaas waa dilaa yacni waxaa jira waxyaaba waxaa jira dilaa ah oo dadka dila xoolaha dila xayawaanka dila masuqmaasuqu waa dilaaga dowladnimada dowlad kasta horumarkeeda iyo nolosheeda iyo wanaageeda wuxuu ku xiran yahay kolba inta uu la eg yahay masuqmaasuqeeda soomaalida masuqmaasuq waxay u yaqaaniin nin xafiis fadhiya in loo tago oo shaqaale hoose ah masalan dekedda muqdisho oo canshuur la canshuuri lahaa $1000 inuu ninka canshuurta qaabilsan uu siiyo 200 kii kalena oo dowladda u qoro 200 u qoro meeshaas $600 ay ku baaqato oo 400 shaqadii lagu dhameeyo dadku saasay u yaqaaniin masuqmaasuq laakiin masuqmaasuqkaasi wax macnaa maaha masuqmaasuqa saxda ahi waa midka waaweyn ee la kala gato ee dheeriska lagu sameeyo sida midka lagu noqdo xildhibaan sida midka lagu noqdo madaxweyne sida midka lagu noqdo ra-iisul wasaare sida midka lagu noqdo taliya ciidan wasiir agaasime guddoomiye maareeye jagooyinkaas qaabka lagu qaato ayaa masuqmaasuqa marka masuqmaasuqa haddaanan u fahmin sida guud ee uu yahay ee aan u fahmno
نين أو مثلاً ترافيك كذا أه أو بابور جوجي أو ليسن كي هي تاكسي رود كأيك قلدين أو نكي بابور كلها كقعة شان دولار وسي داي مفهمين مش ماسك وحكسب الله كر مركز تو منصب كي مقام كسياسي الدولة أو كر جرنه مش ماسك وحالكاس وكبلاري هدي أو مركز حالكاس أو كجرو أو كر كجرو أو كإيمانة مش ماسك يس كر وكي ماله هوس كم يجي ماله هوس وسود دجا وحجارة وددا كان حاقا ايو غاريا مسوق ماسوق او وحو نقنيا كي وددا مانتا لو تلقل انو حاقو متقانا لباتن متر انو حاقو شن متر او شن شن يتبقى كلا او اغتقو وساقل سيكال هدي لو ديغو مسوق ماسوقو وعدوغا لسيدة قران عافمات قبا حاقوغا بها مرك وصو لابا صوماليا مرك دفك صوماليا اما صوماليا سيدة ان اغنهاي دول نودي صوماليا وادنتي هدا كهر وحين أدنت وحكا لأمد من مسوق ماسوق وحال أسكرها بي مركز دفك الصوماليات حدير ربان مركز لإني دولد لسان إني إسوي ديان سؤال شاء وردولد دي هورا محاد دمية أو مركز أقادان وانا قصب إن الأقادو إن دولد دي هورا أو دمية مسوق ماسوق إن دولد نمدع عصب إيه أن ديب أدو سينو أن كإلالنا مسوق ماسوق حدير مركز شرعي لصحيحي او هذا سيدا اد شكتين لي يرسل الى دغالك مسوماسو قال الصحيحه اما الصحيحه يا حدي او عرفت وحي ترى هذا حاميه حراميها قانون كاس الصحيحه او لدغالك مسوماسو قا وحاله دغالمي كره قف اسغب جعميس اي نظيف يين او مسوماسو قا نظيف كيهين اي قف اسغب بوزيشن كو اما حلك او جوج ميشو دون هيرك دون ها اهدو قدوميه واحد قدوميه دغمه قدوميه قبل قدومية مامول قبلات قدومية هير فدرال يعني إلا ماشو أقودن بايسا قفكو مركو حافيز كفرد يهدي أساقي لفت جيسو أو مسوق ماسوق خييمي مسوق ماسوق لما دغالة مكرو صدر تهد وحالو بحانيها إن لهيلو دات أول مسوق ماسوق نظيف كأه وحالي رهذا عربتو حيتر هذا التخلية قبل التحلية قفكو مركو أصو شقية أو بنانكا كييمي هذا او غورغيس او سوغلا مغربكي اما عصركي انتو تاغو ميسكا برفيوم كوما شوبو اي ماركو ري وا سو قبيستا ماركو سو قبيستا اسو نظيف اي اسكو شبا برفيومك سيكل حدي لو ديغو غعان داهيره ايا واخ داهيريس ماركا غعان ايدو وسق او قرن ايو وسق غعانها كوسيدت قانون كاستا حدي لو ديو غعانتو وا غعانتي وا قرن وا مسوق ماسوقي ايدا غعانت كوسيدت وتذكر سوال واحد ربي انا او شيغو دينتان للي هي صوماليا لقى عفينيه دتك الصوماليات دين أمبالي دين كعفها اللي رادها اللي اسمه ديهرت الدين تاني يا قاتي حدي لقادس أنت يكبحدي سير لو استعمال دين تان مركي لقادها أو حد اللي ليه هاي صوماليا لقى عفينيه مركي دين تلا سوق هذاي وحيكون بحدا مسوق ماسوق قف صوماليا أو ليه كره مجره العقد اللي اسكربه أو شنت بليون أو صومالي حد لقربه أو دين تاه markii laga reebo faa'iidada iyo dursaarka lacagta asalka ahayd boqolkan kun oo shil oo dollar oo Soomaaliya ay deen ku soo qaadatay xafiiskan ayaa dadka iyo dalka Soomaaliya loogu dhisa qof dhig kara ma jiro oo maxaa dhaca marka lacaga deen lagu soo qaatay markii deen lagu soo qaato gudaha dalka Soomaaliya ay soo gashay ayaa la musuq maasuqay oo la kala qaatay oo guriyahan waaweyn oo number 4 ku yaala iyo airport-ka agtiisa ilaa iyo booli qaran xataa meeshi loo bixiyay ayaa lagu dhistay دين كلو حد انت تاس نقلع فيو ميت كلا لقاتني حدنا ولي سيدي ربان اني حدنا اول عان او حدنا اي مركه لبول قرم كلسان مركه دتك سوارت وحال ربا ان لو اوغادو ودينتا ان قادنو هوري هورتا يا قاتي وحا قادتي لعقتي توغا قادتي حدنا حدي عقلغان او سيدي هي او انا دولدمده وخبا كبدلين لعقتا كلي او ان قادا دون حدي دينتا ان نقلع فيو دينتا كلو قادا دون حدنا توغا كلا قادا دونت اسلا توغا دي قادا دونت وحش بدل ما جران اسلا توغدي وحي كوين وا اسلا عقل يدي وا اسلا كوي هور لعقت حدا المهودي حدنا سيدي وحدايا دتك سونرتو وحا لربا ان لو اوغادو او لو سويديو ور لعقتي هور اي دينتا لوو قاتاي اوي وحنا كو شيغيا بنغيغا غناصيغا يا كادكا سوماليهت او لعقتا لغا قاتاي سي كو تلاغلا ايا لو غوباي دوكومينتيغي لعقتاس لوو قاتاي او غريهان حمر كو يولو واوينكا بدل له oo digfer iyo isbital baladir iyo jaamacadda umada iyo buulxuuba iyo airport-ka kurkiisa iyo booli qaran guriyaha ku yaala ila warshada caanaha ila wasaaradda gaashaan dhiga warshada batqaana sigaarka
إلى ترقة إلى باربح إلى حمر جديد إلى إسبرتي بدأ قريها إلى متى كان صوص يقريها أجيال قريها سال وقول استي حد أنا وحيرة ما حد أنا إني مركل كل استان وسيدوك حد أنا وحلان لأنه سبتو حيت هاي لا لا لم يكيني قاب كيل لو قرد قال من هاي مسوق مسوق ساس درت ما بقى بابا أما ما هذا سومالي دين إلقى في واتا لأنه دين سومالي ما بقى بابا شعبك سومالي ما قبان لعقت وحاقبته قارنا واد دول صار قارنا توجد هرا قادت مرك إن دين كانوا نلون قادة ما بره نبا تي هرا اللي إنتنا قال ما ري حولها إن نجيب ذنبي حولها إن وإنا أدي بنا قام حلال أو واحد هاي صنع أن ما أن استعمالنا ده كده المقدشو ما نسلي وحاجة سوء بحويس هذا طبعا إلى اللبيو تمينا كسوء بحويسة وحلا قبتنا ملها مجالا هل استعلا جمد السن هل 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 متقعنا إسكول جمد السن ودين لعكتنا واقع صوب هذا لعك أنت أعدى لعك تروحكوا بحلا بس هو ما صو وإلا هديك لعك أو we need evidence مركا سومالي مسوق ما سوق ولكن كذا يدين تيد يمبدي ايد دول بدنا وحيه ستا ميل اي وحكو كلا حدو اي وحكو كلا حدوكتو انت عقلقاس او جرن مسوق ما سوق انو واجوغا سومالي نهرو اسو عمايسو قرن كمال اسمائي تلابا دو لوبا هاي هاو دبدن اي لغو قادم حيتها اسي لو صاف جرن تلابا دو اقفي عن او لقادي كارو حيتها وابا حدي لقادي كارو حد قدن كو جرن لكن dadka Soomaali hadii fursad heela mid ugu fiican oo Soomaas walba dir kale waxay tahay in la helo wakiilo bulsho oo si sax ah ayagoo wakiil uga ah shacabiga Soomaaliyeed dawlad dhisa oo sax ah kuna ilaaliye inay la dagaasho Musuqmaasuq hadii la dagaalamo weesana rida macnaheedu waxaan ka wadaa waxa la rabaa in la helo golo shacabi ama golo sharci dejin oo ayagu markii hore si sax ku yimaad oo aan laaluush ku iman laaluushna aan ku shaqeyn marka Soomaaliya si Musuqmaasuq aan loo dagaalamo dabcan hay'adaha fulinta iyo garsoorka waxaa lagu dhisaa hay'adda sharci dejinta marka hadii hay'adda sharci dejinta aysan xalaal ahayn oo xildhibaanka uu nan xalaal ahayn oo oday dhaqameedki magaca doonto u bixi oo asaga nafsidiisu gacmihiisu ay wasaqaysan yihiin oo xildhibaan gacmo wasaqaysan oo soo diro dawladnimada inta ka dambeysa waa wasaqoobaysa madaxweynaha gacmihiisu wasaqiyiin رئيس الوزراء جامعي سو سقيين رئيس الجامعي سو سقيين قدومية جنرال تالية أجاسيم أو وذا جامعة هذا وذا وسقيين قرمون كصباح يا صباح مركوا إن له لا وكيل الدويني أو أن أجيده قال الشعبي أو أيجو مركو ركوي ما حلال سو ما لعكم هذا هل بولئ نريك حلال ما نشتو أنت وكيل كدويني أو حلبانك أو حرامية أو حرام كوي ماذا أو حرام كوش قيسنا يو دولد من مصر مالي دو سحلا مركاي وددا وجوه رئيس مركز حيتها مرك وليش صومالي إن بدها قع مهل وفي قاي أول إيدينا مركان دور شدة صوص عت وليش إيه وحجرتك صومالي هؤهي اللي يانو دت كود يا دل كود دين تود إيه آخر هذا كتعدرين حصوص عارين حل إبان حلال أه أو ودك كان كرسة دولة حلال أه أو لا درر تم سوق مسوق وقاك إن داو ديال إن كاسين أو وحوها دكتور حسن شيخ أو كم إذا برياش وحكا ديغا جامعة ها دالكا سمار كان وحا ورميي ورينا فاضم عبد القادر سمار كان وحكا وديسي مسوق مسوق سوماليا إلا هيركي ويوغا سيسيني حتى بدينا أكلي مناسبات أرين تاسي لغو حسيي أيا مقدشو كرد عدي قاركا مدى مسؤولين تدولة دا أيا كهالي مسوق وعدو قد دولة نمدا wuxuu dhaawac gaarsiya siyaasadda maqaalaha iyo howlaha bulshada wax loogu qabto sidoo kale musuqu wuxuu caqabad ku yahay isbeddelka iyo horumarka la dagaalanka musuqmaasuqa waa calaamada ugu muhiimsan ama kama dambeysta ah ee wadaninimo waxay dhiirigelisaa dhaqanka dawlad wanaaga taasi oo micnaheedu yahay in ummadda si xalaalaha u fiican wax loogu qabto waxayna soo celisaa kalsoonida dawladda iyo dadkeeda isku qabaan sanadkii la soo dhaafay dawladda federaalka Soomaaliya sida laga hadlay waxay dadaal xoog leh gelisay sidii ay u beddeli lahayd dib abuuridda xayndaabka shuruucda
si aan ula jaanqaadno horumarka saameeyay qaaradda Afrika. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaan ku amaanayaa inay maalmariyeen ama ay ansixiyeen shuruuc aad muhiim dalka ugu ah oo ay ka mid yihiin sharciga kastamka, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga dakhliga, sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, kaasoo sanadkii la soo dhaafay ahaa mid hiigsi ku jira laakiin maanta uu yahay mid uu madaxweynuhu saxiixay aynu sugayno in la sameeyo ee commissionkii. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan ku dhiirageliyo aqalka sare inuu ansixiyo sharciga hantidhowrka, uuna noqdo sharci xalaal ah oo waafaqsan shuruucda adduunka hantidhowrada ay isticmaalaan. Madaxweynuhuna uu saxiixo si annaguna aan horumarkaas qayb ugu noqono haddii aan la idmo. Hay-ad ahaan, xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu dhinaciisa ka wadaa hawsha wadaniyadda leh ee la dagaalanka musuqmaasuqa, isagoo dhankiisa ka dhisaya farsamooyinka daahfurnaanta, isla xisaabtanka, iyo tan ugu muhiimsan oo ah dowlad wanaagga. Sannadkii la soo dhaafay, sannadkan 2019 ayaa markii ugu horreysay taariikhda waddankeenna xafiiska antidhowrka guud wuxuu fuliyey baaris waafaqsan heerka hantidhowrka caalamiga, wuxuuna soo saaray warbixin dunida dhan laga arkay. Warbixintaas guud waxay ifinaysaa hannaanka la isku waafaqsan yahay, waxayna hay-adaha dowladda ku soo dabaalaysaa isla xisaabtanka iyo hawsha ugu mudan oo ah in xoogga la saaro meelihii uu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka cillado ku arkay. Xafiis ahaan waxaan gudanay waajibaadkeennii qaran si daacad ah, annagoo sharafka iyo cizada qarannimadeenna wax u dhimin, kaasoo u baahnaa run ahaantii dhiiranaan iyo wadaniyad daacad ah oo buuxda. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan wasaaradaha dhaqangeliyey fariimahani ee meel mariyey isbeddelada hay-adahooda, waxna ka qabtay waxyaabihii aan warbixinta ku sheegnay, iyagoo dhaqangeliyey mabaadiida isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Wasaaradahan ayaa inaga mudan wax kasta oo aan ku dhiirigelin karno horumarka ay ka wadaan wanaagga dowlad wanaagga. Soomaaliya weli waxay wajahaysaa caqabado ka hor go'an inay musuqmaasuqa baabi'iyaan. Arrintaana waa ay taabteen daneeyayaasheenna. Dad ahaan waxaan nahay dad hal abuur leh oo ganacsiga ku xeel dheereeya. Sidaas darteed maanta waxaan soo jeedinayaa inay lagama maarmaan tahay inaan si taas la mid ah u wajahno la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa inaan cambaarayno musuqa meel walba aan ku aragno, oo aan niraahno isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta wax kasta oo aan qabanayno inay udub dhexaad u noqoto, haddii ay tahay shaqaalaha dhexdiisa ama madaxda dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay jiraan tallaabooyin anshaxa ka hortagga iyo baabi'inta xididada musuqa ah. Waa inaan siino xafiisyada madaxa bannaan aaladaha ay u baahan yihiin si ay howlahooda ugu gutaan si hufan. Sidoo kale waa inaan dhiirigelino siyaasado adag, kuwaasoo ay ka mid tahay la wareegidda hantida ama in maxkamaduhu ay tallaabo mug leh qaadaan. Wejigeenna kan xiga, haddii alla idmo, waa inuu noqdaa wacyigelin dadweynaha, sida dadka badankiisu ay ka hadleen, oo aan ka dhaadhicino ciribta xun ee musuqu leeyahay iyo sida uu u fido cawaaqibta laga qaadi karo markay timaado dhanka dhaqaalaha
سياسة ده يقيبها كلا يبلشده سياسة أهان وحن أقنا هاي إن شروده إنه إسلاميان بلشده شروع ده إنه إسلاميان بلشده من كبر قالها وحلاج مرمانها إنن بنبنو سامين تمسك كلية هاي مالجش عالمي جاء هرمرين تبقى قالها أما خيراتك خيرات كين الدبيعي جاء وحلو بهني هاي شروع عدك سدد كوو قادان عواقب تكتلنا يسكو حد جودب كخيرات كين حدية إن قن لهيد سليد أن سوء إن يخيرات ككلين عن أورك كلاس صوبحنا أما حدية إن قن لهيد خيرات كهاد أورك بنان كيسنو يا لسيد كلو ما يسقي حولا وقدم بس وإن أن بندقنا إن لا دجالنا كمسكو ونجا عاونا يو إن أن سائدنا تيادا يترد أديج أن جرسينا الددوينها مركان جرنا إن لقنك ليرجلينا يمسك أن لا أقبل كريم أيان أودينا إن نسفع عن أوجو قدمنا مرحلة عن ما أنت wili waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle qodobada dhowraha ay ino soo socday kamid yihiin dhalinyaro loo arbinayo howlaha booliska oo toobar uga furmay Muqdisho balse imanka hadiyan eegno magaalada Boosaaso gudiga gurmadka ee gobolka Gardafuul oo dhawaan uu magacaabay madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi ayaa waxa ay kula la qaateen gudoomiyasha 16 ka xaafadood ee magaalada Boosaaso waxayna kala hadleen qaabka ugu haboon ee dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha iyo dabeelaha roobabka wata ee ka daay gobolkaasi ay ku hanti beelay sidii loo gargaari lahaa hadaba ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha gudiga gobolka Gardafuul maanta ujeedka aan idin ku nimid uu ahaa Soomaalida waxay tiraahdaa nin jiriintiisa neexay jiriintiisa laayay maxay jirka kama qoslo dadkeenni iyo ehelkeenni baa dhibaataysan waxay u baahan yihiin nolol waxay u baahan yihiin badbaado waxaan gobolkii xirmay shan go' wado oo wadooyinkii dadka isku xirayeen wadadii ugu horeysay oo kalaale oo gobolka dhan laga geli lahaa waa go'aan tahay oo waxa ku soo dhameeyay dhagax oo ay jigooday sidoo kale wadada Bumaayo oo iyaduna moodiye ilaa iyo qandal halkaas soo aadisay waa go'aan tahay wadadii Dhabaaqa oo iyaduna ka degaysay dhurba iyo dhinacaas waa go'aan tahay wadadii xogaad oo caluulo iyo baargaal iyo isku xiraysay iyadana waa go'aan tahay wadadii lafa qorayna waa go'aan tahay wadadii badana waa go'aan tahay lix marin bay dadkaas u lahaayeen lixdii marinba waa ay xiran yihiin hal marin oo u bannaan lama arko laba lugood qof ayuu ku socdo maahan marka ujeedka ugu muhiimsan wuxuu ahaa wadooyinka dadka hadii loo furana way noolaanayaan oo way badbaadayaan waxaan rabnaa gudoomiyaasha xaafadaha iyo mas-uuliyiintu inay qof walba u kacaan sadaqadu yar yar raisi malaha waxaynu u baahanahay wadooyinka waxaynu ku dhisi lahayn maanta raashin ma rabno maanta dhar ma rabno maanta gogol ma rabno maanta maacuun ma rabno wax badan aynu ururin jirnay maanta waxaynu rabnaa sibir iyo bir iyo lacag baynu rabnaa isla markii ugu dambeeyay markii loo magacaabay waxaan go'aansanay inaan bal meesha tagno wax si wax u jiraan aan soo fiirino halkaas waxaan ku aragnay dad go'doonsan oo wadooyinka go'aan waa dareemi kartaa maanta inteen aad dhinac loo qolkaan wax walba idin ku jira ridaasna kama bixi kartaan waa la idinku qafilayaa dhibaatada ay leedahay dadkaas kii xanuunsanaa ma gudbi karo kii dan kale lahaa meel ma aadi karo ardaygii reerkiisii aaday oo maanta meel rabo inuu waxbarashadiisii jaacad isku soo noqdo ma soo aadi karo maalinta weyn duufaanihii dhacay dabeelay dhacay laba doonyad ayaa ku degay dad baa ku dhaawacmay dadkii ku dhaawacmay meel dhakhtar loo geeyey iyo meel daawo loo mariyay ma lahan gaari ma gudbi karo marka waxaan rabnaa inaan la damqanno walaalaheena gobolka Gardafuul dhibaatada haysata sidii uu gudoomiyaha sheegayba waxay u baahan yihiin maanta raashin ma ahan sababtoo raashin maanta hadii la bixiyo wax soo dhamaanayaan waxaan rabnaa xal waara in laga gaaro waxaan rabnaa wadooyinka in loo marka waan garab istaagaynaa walaalaha reer Gardafuul waan u gurmanaynaa anigu ka bashiir ahaan magacayga Bashiir Cali Faarax walaalaha shankiisoo sibira baan ugu horeyn kagay dhawaaqaya meeshan waan ugu yaboohayaa dadka inta fadhidana waxaan jeclahay bal horta intaynaan barnaamijka shaqada barnaamijkaaba bilaabin bal gudaheena inaan wax ku yaboohno waxa weeye wada deeg la hawl kacay
aynu maanta joognaaye garabkeenniyo liita miyaynu maaragtay ka joogsan kara kama joogsanayno waayo waa ogeydeen waa taqaaniin tigana waa ogyahay wuxuu dadkii halkaa ka soo barakacay intay u gururen beledweyne intii loo kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xubnaha guddiga iyo weliba qaar ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Boosaaso. Haddaba dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdisalaam Bashiir oo ah duqa magaalada Boosaaso. Kulankan waxayna dalbaday amana codsaday maamulka degmada iyo guddoomiyaasha xaafadaha waxaa dalbaday guddiga madaxweynaha dowladda Puntland uu soo xilsaaray gurmadka gobolka Gardafuu iyo gobolka Bari saxma Gardafuu iyo Bari raanti de wixii ajenda iyo wixii kale iyagaan u daynayna hadii Allah awood leeymo waxa rabaa intaas inaan kalmad yar oo dhex geliyo waa roobkii iyo nimcadii hadii ka daaday magaalada Boosaaso meelo badan iyo dad badan iska daadimay meelo badan iyo dad badan ay saameeyeen baa jira waxaan rajaynaynaa marka insha allah tacaala dadka dayarta ah ay saameeyeenna in guddoomiyaasha xaafadu ay nala wadaagaan wixii wax loo qaban karo si aan ugu gudbino waagaatan daawadayaal wari waxaa daawanaysaan barnaamijka diirada Shabeelle qodobo dhowr ah ay noo soo socdo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay wada muhiim ah balse imika diyaan eegno dhalinyaro loo carbinayo inay ka mid noqdaan howlaha booliska ayaa tababar uga furmay magaalada Juhar ee maamulka Heer Shabeelle Augustino Magne Kelly madaxa booliska AMISOM ayaa u tagay magaalada Juhar furitaanka tababar sidoo kale furitaankaas waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Heer Shabeelle Maxamed Cabdi Waare madaxa booliska AMISOM ayaa waxa uu sheegay in AMISOM ay isku diyaarinayso in awood loo yeesho ciidanka booliska Soomaaliyeed isagoona xusay tirada tababarka loo furay oo gaaraysa 205 oo 22 ka mid ah ay yihiin dumar waxa uuna sheegay in dadaal badan loo galay sidii 22 hablood ay ka mid noqdaan tababarka isagoona intaasi raaciyay inuu rajaynayo inay sii laba jibaari doonaan tirada haweenka ee ku soo biiraya booliska macalimiin ka socotay howlgalka AMISOM ayaa taageeray booliska Soomaaliya in tababarkan aasaasiga ah la bixiyo horaantii sanadkan ayay ahayd markii maamulka Heer Shabeelle uu bilaabay mashruuc wadaag ah oo ay wado dowladda Soomaaliya oo taageero ka helayso AMISOM xafiiska jumciidda qurmaha ka dhexeysa ee UNSOM booliska qaramada midoobay UNDP iyo xafiiska adeega mashaariicda ee qaramada midoobay ee loo yaqaano UNOPS waxaana mashruucaani maalgelinaya midooda Yurub UKAID iyo xafiiska arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Jarmalka madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa amaanay hawsha lagu soo qorayo laguna soo xulayo isagoona soo booriyay ciidanka u furmay tababarka inay u shaqeeyaan dalka si mas-uuliyad ah dhammaan adiga iyo macallimiintiina iyo saraakiisha xulitaankiina ka soo qayb gashay aad ayay u ammaanan yihiin waxaan rajaynaynaa tababarkan inaad uga faa'iidaysataan sida loogu talagalay oo ah dishibliin iyo dhagan nuglaan iyo macallimiintoonaad aad daacdaan iyo wixii halkan aad ka barataan oo aad degaanadii aad ka timideen oo aad ku noqon doontaan dadkiinnu ugu adeegtaan waxaan rabaa inaan idiin sheego qof kasta halkan maanta taagan oo tababarku u furmaayo wuxuu wataa biidnillaahi tacaala markuu tababarku u dhammaado sharafta iyo karaamada booliiska Heer Shabeelle iyo booliiska Soomaaliyeed tababarkan ayaa lagu wadaa inuu socdo muddo 3 bilood ah wasiirka amniga ee Heer Shabeelle ayaa ku amaanay saaxiibada caalamiga ee ka taageera Soomaaliya inay dhisanto awood booliis oo Soomaaliya yeelato waxaan rabaa inaan u mahadceliyo AMISOM iyo dhammaan hay'adaha iyo beesha caalamka oo ka qayb qaatay guud ahaan in kor loo qaado booliska Soomaaliyeed gaar ahaan booliska Heer Shabeelle iyo ciidanka kala duwan ee amniga gargaalkan oo ah isku duwaha arrimaha booliska Heer Shabeelle Mawali Yuli ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay qorshaha AMISOM ee ku taageeraysa tababarka booliska Soomaaliya
iyadoo buu yiri la raacayo nidaamka cusub ee booliska Soomaaliyeed. And once they graduate, it's again our role as AMISOM to assist. Galkaan ayaa waxa uu sheegay in booliskii hore loo tababaray in la howlgeliyo kuwaas oo sida warbixinta lagu helayo ee qabanayaan howlo wanaagsan. waagaa kan daawadiyal wali waxa daawaneysaan barnaamijka diirada shabeelle imika diyaanayno sida wararkeena aad ku daawaneysaan ba gudoomiyaha gobolka Banaadir aan haduqa Muqdisho ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay wada muhiim ah isku xirta degmooyinka Xamarweyne Shangaan iyo Xamarjajab wadadan ayaa waxa lagu magacaabaa Sayid Barqash waxaana muhiim u tahay saddexdaas degmoo gudoomiye Umar Finish ayaa waxa uu sheegay in wadadaasi muhiim u tahay ganacsiga socodka dadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn hadaba dhagax dhigaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo weliba gudoomiyaha degmada Xamarweyne. Gudoomiyahan waxay noqonaysaa mashruucii saddexaad oo isla bishan labadan bil ugu dambeysa laga fulinayo degmada Xamarweyne. Waxaa hore loogu fuliyay oo dhagax dhigtay kawaanka hilibka iyo khudaarta, sidoo kale waxaa dhagax dhigtay ama gabagaba ku socdo interlog degmada Xamarweyne oo wada hal kilomitir ah la gelinayo. waxaana hadda mashruucan ah mashruuca saddexaad oo laamiga lagu fidinayo degmada labada degmo ee Xamarweyne iyo Shangaan wadada u dhaxayso. Haddaba dhagax dhigan gabagabadii waxaa saxaafadda ka hadlay markaana muhiimadda ay leedahay wadadan ka warbixiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Maantay waxaa la dhagax dhigayaa wadada xeebta marta ee isku xirta degmooyinka Xamarjabjab, Xamarweyne iyo Shangaani. Wadadan waxay ka soo bilaabataa cirifka soke ee dekedda Muqdisho marka loo soo socdo dhinaca kawaanka Malayga. Wadadaas waxa ay martaa degmooyinka Xamarjajab, Xamarweyne iyo Shangaani dhinaca midigta ah ama cirifka waxay ku haysaa badweynta Hindiya. Wadadaas waxay ka mid tahay wadooyinkii laamiyada ahaa ee ku burburay muddadii dalka uu burbursanaa. Maantay dhismaheeda ayaan dhagax dhigaynaa haddii aan la idmo. Islamarkaas dhagax dhigaanu wuxuu ka mid yahay olole weyn oo dhammaan wadooyinka gobolka Banaadir dib loogu dhisayo. Bulshada saddexdan degmo ee aan soo sheegnay iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay nadaafadda deegaanadooda, nadaafadda degmooyinkooda, taasoo runtii aan bilic iyo caafimaadba jirayn nadaafadda la'aanteed. Runtii degmooyinkan hadda aan joogno maantay oo wadadan la dhagax dhigayo ay marto waa degmooyinka loo baahan yahay inay si gaar ah uga taxadiraan xagga nadaafadda, maxaa yeelay waa meesha ay u badan yihiin xarumaha dowladda ay ku dhacayso isha mas-uuliyiinta qaranka iyo dadka u martida ah. Waaga ka indhaa wadayaal, inkaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka warbixinayay maanta uu dhagax dhigay wada muhiim ah oo isku xirta xaafadaha qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, islamarkaana muhiim u ah socodka gaadiidka iyo bulshada qaybaheeda kala duwana. Wadadan ayaa loogu magac diray Sayid Barqash. Waxa ayna marta saddex degmo oo kala ah Xamarweyne, Xamarjajab iyo waliba Shangaani. Qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijka diirada shabeelle. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka ee Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena diirada shabeelle. Maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa maan.